casharkan waxaan ku baranaynaa waa risk, vulnerabilities, threats iyo attacks, balse midna ma sii gudagalayno. Guud ahaan baan uga hadlaynaa, oo haddeertan waxaan ku baran doonaa koorsadan baa waxaa ka mid a waa sida riskiga analyzation loogu sameeyo, oo in details uga hadli doono chapterkeeda aan u tegi doono vulnerability-ga, sidoo kale threat-ka, attacks to the system, to the network, waxaas dhan waan ka hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan baranaynaaba waxay tahay waa generally guud ahaan waay. Haddaan aniga adigu marka aan hadda ku hormarno risk, waa maxay risk? Risk waa wax kasta oo dhici kara oo dhibaato u keeni kara systemkaas ama organizationkaas. Riskiga marka haddii haddeertan generally loo eego, risk nolosha aad nooshahay ayaa riski ah, sababtoo ah haddeertan haddaa isku daydo kasoo qaado kale magaalaad joogtaa, laamiga isku dayda inaad goyso. Laamiga markaad goynayso adoo laba dhinac fiirin, haddaad iska gasha laamiga waxay u badan tahay baabuur inuu kugu dhaco. Balse maxaad samayn kartaa inaad negotiation la samayso riskiga, oo isku daydo inaad labada dhinac fiiriso laamiga, aadna ogaato baabuur inuu kusoo socdo iyo inuusan kusoo soconin. Marka markaad intaas samayso, negotiationaa la samaysay, waxaa la gashay gorgortan. Markaad gorgortan la gashay, waa ogaatay xaaladu inay safe tahay, kadib ayaad waxaa samaysay inaad laamiga goyso. Marka waxaa lagaaga baahan yahay in life inaad ogtahay riski socda inay tahay. Inaad subaxdii sariirtaada kasoo kacdo ayaa riski, sababtoo ah markaad sariirta kasoo degi maagto ayaa lugta kuu bixi kartaa. Marka riskiga marnaba meesha lagama bixi karo, laakiin waxaan isku dayi karnaaba waxay tahay inaan xoogaha yarayno riskiga, sababtoo laamiga markaad goynaysid waxaan ku yiri labada dhinac baad fiirin kartaa baan ku yiri. Marka waxaad yareysay riskiga baabuur intuu kugu dhici lahaa. So hadda haddaan usoo laabano marka IT riskiga intuu uga imaan karaa, wuxuu uga imaan karaa waa systemka uga imaan karaa, wuxuu uga imaan karaa dhinaca baawarka oo la gooyo uga imaan karaa, networka uga imaan karaa, wuxuu uga imaan karaa physical losses oo waxyaala physically loo lose gareeyay. Wuxuu kale u imaan karaaba waxay tahay markii IT-ga laga hadlayo waa dadka, sababtoo ah qofka bil-aadanka ah waa in la ilaaliyaa ammaankiisa markasta. Wuxuu kale u imaan karaaba waxay tahay waa business practices. Wuxuu kale u imaan karaaba waxay tahay riskigaasu waa business processes. Waxaa loo baahan yahay marka riskigaasu intuusan dhicinin in laga hortago, laakiin marnaba lagama bixi karaa meesha. Waxaa la samayn karaa wax la yiraahdo minimization, in la yareeyo riskigii, laakiin marnaba lagama bixi karo riskiga, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay waxay tahay organizationka markay security framework ama security design markay samaysanayso implementationka, in qorshaha lagu daro in riskiga aan meesha laga bixi karin, laakiin riskiga maxaa la samaynayaa? In la yareeyo. Hadda kasoo qaado kale example, qof ayaa kambinigan u shaqeeyey, qofka kambinigan u shaqeeyey waa la fire gareey, waxaa ladhahay waa fire, bax, shaqada waa laga buriyey. Waxaa dhici karta qofkaas inuu IT person ah, hadduu IT person ah waa very dangerous, sababtoo ah waxaa dhici karta in xataa uu username-kiisa iyo password-kiisa haddii la tirtiro xataa ama haddii block laga saaro, inuu yaqaano IP address-yada toos loogu geli karo router-iska ama network-ga dhan ama server-iska. Muxuu samayn karaa markaas? DDoS attack wax la yiraahdo, denial of service attack uu samayn karaa. Marka in uu laakiin uu sameeyo shaqadaas ayaa waxay tahay likelihood-ka oo riskigaasa waxay tahay rare, damage-kuna waa moderate, sababtoo maxaan samayn karnaa? Inaan ka hortagno, sababtoo waa hal qof. Hal qof marka waxaad samayn kartaa DDoS attack oo dhanba inaad ku samayso block, inaad ku samayso. Laakiin hadday oo attackaas uu ka imaanayo kambaniyo kale ama waddan oo kale hadduu ka imaanayo, waana baran doonaa waayo waddan uga imaanaya, waxaa dhici karta in kambanigaasoo dhan in uu networkiisu uu down noqdo. Marka threat-kaasa waxaa la yiraahdaa improper access la yiraahdaa, qof aan loogu talagelinin inuu isku dayo inuu markaas uu isticmaalo systemka. Marka waa riski. Waxaan kaloo kasoo hadalnaa marka waa vulnerability. Vulnerability-ga marka waxay ka timaadaa markii si qalada configuration loogu sameeyo systemka, markii si qalada update loo sameeyo, markii software aan loogu talagelin ama aan la aaminsanayn installation lagu sameeyo, markii cilad ay ku timaado software-ka aad isticmaalaysid operating system-ka ah, cilad la socotay oona ka timid manufacturer-ka, waxaa dhici karta threat-kaas inuu ka yimaado poorly network design oo physical security-ga network, sababtoo ah kasoo qaado kale waxaad samaysay network design aad iyo aad u fiican, laakiin iriddii laga soo geli lahaa qolka oo network-gaasu yaalay aadan lock fiican aad u samaynin, waa vulnerability way, waa cilad markaas laga faa'iideysan karo in wixii la rabo lagu sameeyo. Waxaa dhici karta software in la sameeyey, software-kaas marka data validation inaan lagu sameyno kale oo la iska geli karo ilaa iyo 100 xaraf meesha data input-ka ah, ayaduna waa vulnerability. Marka software-ka markii la sameynayo waa intaas lagu daraa qorshaha. Marka hadda kasoo qaado kale, vulnerability waa tanaa, waan ka hadli doonaa threat, waana ka hadli doonaa asset. Marka threat-ka iyo attack waa isku mid, riskigu marka kama haraya markasta, sababtoo ah saddexdoodan meesha ay ku wada kulmaan ayaa waxaa la yiraahdaa risk. Marka riskigaas waa inaad la socotaa, haddii aad
hoos u dhinto vulnerability-ga, riskiguna hoos u aadaya. Haddii threat-ka aad xoogaa hoos u dhinto, hoos u aadaya. Haddii security-ga aad kor u qaado, riskigu hoos u aadaya markasta. Marka threat-na saan u soo sheegnay ama attack midka u taqaanidba, threat-ku marka waa waxyaalaha dhici kara oo damage u geysan kara. Marka damage-ka la geysanayo ama action-ka la qaadanayo ayaa wuxuu yahay threat-ka. Marka action-ka la qaadanayo waxa dhici karta in ayadoona waxba laga tirtirin data-da laga bedelo. Waxa dhici karta in interruption of service lagu sameeyo oo meeshan serverkan shaqo badan loo diro sida distributed denial of service oo kale lagu sameyn kara. Marka kama jawaabayo qofkan customer-ka ah data-da oo weydiiyo serverkan loogama jawaabay sababtoo ah anaga mashquulinay serverkii oo halkaana waxaan weydiinay intaas oo million oo request aan weydiinay. Waxaa la sameyn karaa oo kale in interruption of access oo kale hadirtan waxaa la sameyn karaa irdaha in lock lagu sameeyo. Waxaa la sameyn karaa password-ka in si la iskugu dayo in la jabiyo inuu lock isku sameeyo. Xataa 10 daqiiqo hadduu lock isku sameeyo waa interruption waay, wixii baa laga dhex galay. Waxaa dhici karta hardware damage in lagu sameeyo, in employee hadirtan kasoo qaado kale qofaa shaqada waxaa tiri you fire, waa ka burisa adigoon si wanaagsan ula dhaqmin qofkii. Wuxuu sameyn karaa inuu physically inuu serverkii wax u gaarsiiyo, physically inuu hardware-kii dhibaato u geysta dhici karta. Waxaa dhici karta physically inuu damage facility-ga u gaarsiiyo, inuu muraayad jabiyo, inuu irida jabiyo. Marka waxaasoo dhan waa threat sababtoo ah muraayad haddii la jabiyo, muraayaddii waxay ku aadaneed. Waxay ku aadaneed ayaa la sameyn karaa in dalolkaas laga soo galo adiga. Marka waxaa u baahan tahay inaad ka fakarto, qorshahana ku darto markii laga hadlayo vulnerability ama security risk ama laga hadlayo threat-ka. Waa wax isku xiran, mid gooni keligiis u taagan ma jirto sababtoo ah vulnerability-gu keligeed ma istaagi karto. Threat-kuna haddaysan vulnerability jirinin ma istaagi karo. Haddii hadirtan asset haddaysan jirinin wax laga walwalo oo asset marka waxaa laga wadaa bil-aadanka, hardware-ka, software-ka, waxaa laga wadaa building-ka. Haddaysan jirin vulnerability ma jirin sababtoo ah maba maxaa lagu sameynayaa vulnerability-ga maba jirin. Vulnerability marka haddaysan jirinin ma jiri karto wax la yiraahdo threat. Threat haddaysan jirinna attack ma jiri karo. Marka intaanba haddii la waayo riskiga ayaa meesha ka baxaya. So waxaa ogaataa waxaan inay isku xiran yihiin oo mid kasta oo midka kale hoos imaado. Marka attack-ga ayaa waxaa lagugu sameyn karaa physical security attack oo hardware-kaaga physically loo attack-garay karaa. Waxaa la sameyn karaa in uu attack-gaasu yahay attack ka imaanaya dhinaca software-based attack inuu yahay, web application attack inuu yahay dhici karto oo SQL injection la sameyn karo ama cross-site scripting la sameyn karo. Waxaa dhici karta inuu social engineering yahay sababtoo ah waxaan ognahay bil-aadanka waayo waxa ugu daciifsan markii laga hadlayo security-ga waa bil-aadanka, maahan computer-ka. So waxaa la sameyn karaa qofkan in inta loo qaslo xoogaha hadal fiican lagula hadlo, hadal wanaagsan lagula hadlo, sidaas looga ogaado information-ka loo baahan yahay hodan. Waxaa dhici karta attack-gaas inuu yahay network-based oo denial of service oo kale in lagugu sameeya dhici karta. Saan hore dhowr jeer baan horey waxaan usoo qaatay example denial of service sababtoo ah waa waxyaalaha ugu badan hadeertaan oo lagu sameeyo attack-ga sababtoo ah hadeertaan in password la jabiyo. Password-yada qaarkood waan u tegi doonaa. Waxaa dhici karta inay qaataan 100,000 sano. Marka 100,000 sano ma sugeysid intaa password jabisa, laakiin waxaa sameyn kartaa inaad disruption aad ku sameyso service-ka oo service-ka aad cariiri geliso si aan loo isticmaalin. Marka denial of service isticmaali kartaa sida loo sameeyo software-yada lagu sameeyo. Waxaasoo dhan waan baran doonaa ilaahay hadduu yiraahdo.